Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadalladoodii dib loo bilaabay si loo mideeyo Soomaaliya guud ahaan. Madaxweyne Biixi waxa uu ka jawaabay hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi barbar dhigay madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday taariikh wee hore dhacday. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: dowladda xawar maanta ka dhisanay inay fadhihi kara wado oo wiigii ay 12 wareegeen laba jeer hadda waxay ka hadleen golahooda dhexe daraatuu fadhiistay waxay yidhaahdeen wada hadalladii dib Soomaali loogu midaynayay baanu ayaa la ambaqaadayaa oo Soomaaliland waxa loola hadlayaa si Soomaalidii loo mideeyo. Waxa weeye mar haddii aan gumooye garadba ku kordheen waa mushkilad, gumooye haddaan garadba ku kordheen waa mushkilad. Qoladaha xamar ku jirtay wasaaradda xamar waxaan leeyahay 30 sano oo heegar iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriyeed. 10 sano halkan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Soomaalidu xor ahayd. Ninka maanta yiri waxaan u sharayaa inaan soo mideeyo soo celiya, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynuhu waa hadayo wuxuu yidhi kolba ninkii Soomaaliland neceba cadowgeeda u tago oo hubiya ka qaata oo dabeetana Soomaaliya googooya. Aad iyo aad baan la yaabay caqli gaabnida ninkaa dhan madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa wadadii Maxamed Siyaad ka fikiraya 1988-dii. Maxamed Siyaad barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadootiray ee markay ka weyday dimuqraadiyadii hadda Maxamed Siyaad Barre qoriga qaatay min Kismaayo ilaa iyo Zeyra ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaa oo Mingisti u tegey. Markaasi uu Mingisti waxa lay xadootay waa ku seexay jawaadaha ay ka qabo Mingisti iyo Siyaad Barre oo Addis Ababa ku wada cawlaya isla Hargeysa burca ka celiyay barbara. Markaasay dalkeeda xoreysay SSDFna waxay ka bilaabay cadigaal kacaya iyo boosaaso dalkeeda xoreysay. SPUna xabar buu caydid ka bilaabay markaasuu ilaa Kismaayo socday. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay meelad cidda wareysan. Ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u mideynaya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay midnimo Soomaaliyeed. Waxaanu sheegay in dadka Soomaalida ay ka midaysan yihiin waxyaabo badan sida afka, diinta, ganacsiga iyo dhaqanka. Waxaanu xusay in aanay muhiim ahayn in laga midoobo dowladnimada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqanka ay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo goonimada ku kala duwan tahay. Caalamkao dhamina waa caykaa. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halgaraa waxaa loo soo maray maanta ka joogtaa riyakowa intaad xamar ku jirta aad tiraahdaa waxaan mideynayaa Soomaaliya su-aal yeebanaysaa. Soomaaliland sida aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedin laga bixinayn oo aynaan ku garrabayn midnimo iska daaya ku aan wixiina gaaray laga magdhaweedin isugu marmayno si aynaan ku lugoyno nin waliba taa maqlo. Talabaad waxaa leh markaad Kismaayo baydhabo iyo dhaalkacaya iyo Jawhar mideysa iyo Xamar markaasaynu hadli doonaa horta Sooma kuwa kula jooga meel gee horta Xamar midee Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii Xamar baad garaacaysaa cadow u soo karaysanaysaa kay kula hadla adigoo ajnabi ku ilaaliyaa baad soo go'aysaa. Waxaan leeyahay halka Xamar caqli ma jiro, inagu dalkeena u dhisanaynaa horumarkeenu ka shaqeynaya markaynu horumarkeenu u shaqeyno walba isaga inoo baahan markaynu inagu wada shaqeysano aynu hawsheena qabsano walba isaga inoo baahan oo iman iminkaba caalamkoodu waa nala jooga ayaa wax soo socda weeye waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa hadalkan u jeediyay kumanaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ku soo dhoweynaya bariga magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay socdaal uu ku soo maray madaxweynuhu gobollada bari ee dalka. Cabdikariim Siciid Saalax, Television Con Cable, Hargeysa.